سيلت حولها مجالة قبيلي او ان بوغدي سي ان حقوقها اللو تقدقاق سيلتا ايا تدك حولها سيلتا سكينا يوالب كوة كيب سدبا وحاي بوغادي انتوق مجالة قبيلي محمد امين عمر عبدي او اي كو امانين قوب تاوين او سميي سيلتاني وحاي شاقيني سيلتو هرو تالي برتمها مجالة تاسيو بلعدان وعناين وعاي سيد او كلا كوار من حالة دودا نولوليد دول هوغان ايسا والاي سيلد دي ورطة سيلد دي مال في عمبالا نوغا ديس وادار كسا قروح دي دي ينو عايوه اكتا وادار كسا لكن بسارة بلاتات كين ده حقا تورتا يو نيف كي عرقي بلا بيه ليو والا ما بقلو حلقة لسيسان ايا والا ما بقلو يوكنتو بسارة با كد عدي مقالة دي قبيلي الباب ده الباب ده وحرمي يا دواتا صور ناق حاسم بان وسكت هكتا anu gaari gaari ka soo galay wadi garreysa gabadhii gaariga wadatay baan ha imi gaari gaari halka ku xidhan baan xidhay adigaana hargeysaan geeyay saddex habeen baan qaada hargeysina waa tan bay lama tahay ilaahay maxaa diiman joogna cidii noo dhistay cidii ku tabacdayna waan soo dhaweynina weligaaba xilka noo hay baan leena wixii naga dhiman baan laakiin sheegna biyolaan baa meesha nagu qaatay wadadan yare magaalada ka soo baxayna dadka dan uma ahe inta yare magaalada ka soo baxaysay dan u tahay dadkii xoolaha iyo maalka iyo maaliyadda aynu ka helinay ee xoolaha iyo dan uma aha dadka waxaan jecelahay in wadooyin loo sameeyo oo halkaa wadooyin toos ah oo ay baabuurta iyo xooluhu ka soo galaan la sameeyo waxa weeye horta saylad wanaagsan oo maanta haddii la yidhaa aad iyo aad dee oo ballaaran waa laga dhisay laakiin waxa weeye dhulkii xooluhu soo marayeen way ka xidhan tahay dhaqdhaqaaqa sayladdu imika horta arafa maaha arafadii waa laga baxay xooluhu waa iska soo galaa waa la kala iibsadaa wax joogaa ma jiro nin walba uu xidho wixii xidhanayo da ilaahay u qoray haba ahaato dee xoolo miyo soo gala maanta noqonayaa ma jirto xooluhu aad bay noogu yar yihiin wixii soo galana waanu iska iibsanaa sayladay noqotay halkaa markay joogtay suuq baanu ku dhex jirnay maantase waxaanu nimid babliga weyne dee mushtabac cid walba nagu soo hiranayso faalal baanu nimid laydh baanu nimid xaflad dhambaabaanu qayb ka mid a u bixino waxaan kuuri dalxiiskana loogu imanaya oo waxa weeyaan waxay dee waxiibkii inkastuu iska yar yahay oo macnaha waxa weyaan corona virus kaa dhacay awgeed xoolihii macnaha waxa weyaan dhoofi jiray xajka tegi jiray ay macnaha waxa weeyaan dee xajkii la xidhay oo dabeetana waxa weyan xoolihii xajka tegi jiray macnaha waxa weeyaan cid iibsataba la waayey oo macnaha ay joogaan xanuunka warwarka badan dunida ku haya ee corona virus ayaa saylada lafteeda u saameeyey bal mid ka mid a odayaasha saylada oo aroor kastaba halkaas dabcan imaad oo saylada ka shaqeeya ayaan bal jecelahay qaabka uu u saameeyey in uu bal nooga warramo annaga wuxuu naga saameeyey corona virus wuxuu naga saameeyey xoolaha habkii aan ku kala iibsannay oo ahaa gacanta oo laysku dhiibo waxaan odhan jirnay sidan iyo san iga siiso iyo maahe kada war maahe san iga siiso kolkaan islaaf karana waanu luli jirnay gacanta sidaasaanu u goyn jirnay taasuu naga saameeyey imiga waxaan u beddelay xoolihii inaan ku kala iibsanno war saamaad iga siin sidaa markaan leahay waa saddex boqol sidaa iyo sidaa kolkaan idhaahdana waa saddex boqol iyo soddon sidaa markaan idhaahdana waa afar boqol sidaa markaan idhaahdana waa shan boqol sidaasaan imika wax ku kala iibsanaa qarsoodi bay ahayd qaabkaaimika laakiin dee dadkii oo dhanna waydi ogeyso maaha xoolaha watay iyo kii laga iibinayey iyo kii iibsanayey intaba kii wax garanayaa halkaasuu kala socdaa qaabka wax lagu kala iibsanayo halkaasuu eega kala socdaa laakiin sir bay ahayd sirtii buu naga fashiray oo imika uu corona viruskii naga gooyey markaa waxbanu eeganidhaa waar kii iibsanaya hadduu kii watay hadduu wax garanayo uu gacantan wax ka garanayo sidanaaba inooga wanaagsan sidii hore sidanaaba ka fiican baanu eegnaa oo shakigii uu baxaya batri koosaar maxamuud telefishanka sahan saylada magaalada gabiley